السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اختيارت هودا نقرا حلي داي كنا سو دوادا وروحي نقصو قاري درك بقديه سيدا فها عالم كيبتي سكلبا ومن تنو كلاد كدا وطان تلفيشة كيستار تي في حروبتي سقودو كل هاي مقارا ده هرقيسة مركا واحد لسو عسين دون تها ديب وقلادو اني وافر حيان لدي احويرا وضبدا وركا يقو قدور كروان لو حاكمي دا siyaasiyiinta madasha wada tashiga oo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageeray go'aankii uu ka qaaday heshiiska saldhigga military ee dawladda Imaaraadku ka doonayso in laga siiyo magaalada Berbera. Dagaal xoogan ayaa ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kooxaha Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Afar qof ayaa xaalad cunto la'aan oo la soo daristay ugu geeriyooday mid ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee duuleedka magaalada Beledweyne. Gabadh soddon jir oo hindistay shirkad ku fadhida $1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga oo kooban faahfaahinta wararkan iyo warar kale oo xiiso leh intaynaan u gelin aan ku nasanno qadar xayaysiina.